kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa habeenimo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanad 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakada sirta media. Burburkii dowladdii oo hoggaaminayay kaliyey taliye Maxamed Siyaad Bare kadib, dalka wuxuu galay dagaal sokeeye, taasoo saameysay nolosha bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Soomaaliya waxaa ka hana qaaday maamulo, waxaana ugu horeeyay Soomaaliland iyo Puntland. Soomaaliland waxaa dhistay dirta waqooyi oo ugu tunka weyn beesha Isaaq, halka Puntland iyana ay dhisteen harti daarood oo ugu tunka weyn beesha Majeerteen. Markii dowladdii la soo doortay, dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu caasimad ku meel gaar ah ka dhigtay Jowhar, iyadoo Puntland ay nabad tahay, maamulna ka dhisan yahay, una sii dheertahay dekedda Boosaaso oo shaqaynaysay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed asagoo ka faa'iidaysanaya qalbi furnaanta beesha Hawiye iyo sida ay dhab uga tahay in dib loo soo celiyo dowladnimadii Soomaaliyeed, wuxuu ku qanciyay in ciidamo Itoobiyaan ah dalka la soo geliyo si loola diro midowgii maxaakiimta oo markaasi ay hoggaaminayeen beesha Hawiye, isla markaasna gacanta ku dhigay gobollada Koonfureed 900 boqolkiiba. Soo gelitaankii ciidamada Itoobiya waxaa lagu xasuuqay qabaa'ilada Hawiye ee dega koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa fursad loo siiyey inay sheegato inay qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxaa daliil arintaasi idinkaga filan, midowgii maxaakiimta dalka waxay ku soo dabaaleen amni, waxay hirgeliyeen mashaariic aad u waaweyn oo ay ugu horreysay furitaanka degada iyo airportka Muqdisho, halka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay dalka soo gelisay ciidamo shisheeye kuna laysay dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho oo beesha Hawiye ahaa. Dowladihii ay hoggaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladnimada Soomaaliya ku wadeen wadatashi, wada ogol, iyo in qabiilada Soomaaliyeed dib ay isugu aaminaan, lagana dheeraado wax kasta oo dadka qaybinayo. Maanta dowladda uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay dagaal toos ah kula jirtaa qoomiyadda Hawiye. Markii laga hadlayo ciidamada oo si heebsooc ah loogula dhaqmayo amaba loo adeegsanayo awood sheegasho maamul, cunaqabateen dadban oo lagu soo rogay ganacsatada beesha Hawiye, taasoo la isugu daray canshuur xad-dhaaf ah, jidadka oo laga xiray, iyo weliba qashqashaad dheeri ah marka ay ku sugan yihiin goobahooda ganacsi. Mashaariicda horumarineed ee dalka oo aan waxba laga siinin deegaanada beesha Hawiye, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, waa sidee eerboryadooda iyo adeegyadooda bulshada una fiiri heerka ay marayaan Puntland, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado waxaa hoteelo lagu dejiyaa ama lagu biilaa siyaasiin ay ku jirtay Isir Naceeb Hawiye, taasoo u baahnayd hooyada odaygeeda loogu dilo qaraxa in carruurteeda u helaan dhammaan adeegyada bulshada. Go'aanka masiiriga ah ee taabanaya qoomiyadda Hawiye ma laga talageliya haldoorka bulshada ee waxaa gaara keliya madaxweyne Farmaajo, iyadoo fuliyaal ay u yihiin dad ka mid ah beesha Hawiye oo qalbiyadooda ay ku weyn tahay dowladnimada, isla markaana aynan ogeyn waxa ku jira qulubta Farmaajo ama damiciisa ah ciribtirka iyo hoos u dhigista haywadda iyo muuqaalka ay leeyihiin dadyooga beesha Hawiye. Guntii iyo gabagabadii waxaa xusuusinaya jilaayaasha Hawiye qodobadan soo socda: ma leedihiin haldoor diidi kara beegsiga isirka ah ee uu wado madaxweyne Farmaajo? Hoggaamiyaasha maanta Hawiye ee ugu horeeyaan Qoorqoor, Waare, Cumar Finish ma yihiin kuwo maya dhihi kara beegsiga dadkooda, halka maanta Daarood ay maya dhihi karaan wax kastoo u cuntimi waayo sida Puntland iyo Jubbaland? Talada maanta la gudboon qoomiyadda Hawiye, diidama liibaaniyaasha lagu liibaani oo ay ugu horeeyaan dadka nagu matala dowladda. Doorashada soo socota ee 2020-2021 waa mid khuseysa jiritaanka beesha Hawiye. Haddii loogu adkaado ma jiri doono shaqsi Hawiye oo ka hor imaan doona dhibaato walba loo geysanaya dadkeena, waxaana haldoorada Hawiye loo leen doonaa sidii salaad gabeero oo kale. Dhanka kale, kulan ay leeyihiin xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada beelaha Hawiye ayaa ka socda hoteelka Maa'ida X Naasa Hablotu ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayaa wixii laga yeeli lahaa tirada xildhibaanada beelaha Hawiye ka soo gaaray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aad ugu yar tiradii ay xaq u lahaayeen. Beesha Hawiye ayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed laga siiyey keliya 9 xildhibaan. Xildhibaanada iyo wasiirada kulanka jooga ayaa ka kooban mucaarad iyo muxaafidba, waxaana soo jeediyay kulankan xubne ay ka mid yihiin xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Saabir Shuuriye, Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo kuwo kale. Wasiirada kulanka jooga ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka ganacsiga Cabdullaahi Cali Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Xasan Canshuur, iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo. Si kastaba, waxaa kulankan ka baaqday oo lagu casuumay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriya oo la doonayay in wax laga weydiiyo liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama wasaaraddiisa ay hormuud u tahay dhismaha maamul goboleedyada. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah hormuudka kulankan ayaa qoraal u shalay soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook-ga. Markii la shaaciyay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxa uu ku yiri: madaxweyne lafta gareen, 9 xildhibaan keliya ayuu ka siiyey beelweynta Hawiye ee degan Bakool ilaa Ishabeelaha Hoose, xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Markaan xilka joognay, xildhibaanadu beesha lahayd kala bar in ka badan 50% ayuu meesha ka saaray, ee maxay ku muuteysatay beesha dulmiga intaasi la-eg? Waxa uu intaasi ku daray: kulli aniga waxba kama dhisin, waxna lama lahayn lafta gareen, ee waxaan su'aalay wasiiradii aan doorani, durbaankana u tumaynay,
lafta gareen markii la dul saaray reer Koonfur Galbeed. Wax ma iska weydiyeen arintan? Mise wixii nabad iyo nolol ama dhashooda keento? Salaan iyo saxaabada oo loo tumo mooye, su'aal in la iska weydiiyo waa xaaraan. Xildhibaanada iyo wasiirada habeeya ayaa la rumaysan yahay in ay u mideysan yihiin sidii ay arintan ugu dhiidhin lahaayeen. Gudoomiyaha Guddiga Doorashada Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, ayaa ka warbixisay halka ay marayaan arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka lagu wado inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkani. Gudoomiyaha Xaliime Yari oo u warantay laanta afka Soomaaliga IFOA-da ayaa u sheegtay in ay rajo weyn ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana ay gobollada dalka ka wadaan diiwaangelinta dadweynaha. Xaliime Yari waxay sheegtay in haatan ay gabagabo u marayso diyaarinta goobaha codbixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo. Warbaahintana ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro waxa ay tahay doorasho. Hadalka kasoo yeeray Xaliime Yari ayaa noqday mid aad loola yaabo, iyadoo weliba ku sii indha adag in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah xilli uu amnigii Muqdisho uu faraha kasii baxay. Xaliime Yari ayaa saaxiib dhowla ah marwada madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalin, waxayna inta badan ka sheekaystaan sidii mar kale dib loogu soo dooran lahaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale gudoomiye Xaliime Yari ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka dalbadeen qalabka diiwaangelinta lagu sameeyo oo ay sheegtay in meel fiican ay hawshiisu u marayso. Gudoomiye Xaliime Yari ayaa sheegtay in guddiyadaasi isku dhafka ah ee la magacaabay loogu fadhiyo in ay ka soo baaraan deegaan sidii la isku waafajin lahaa awood qaybsigii hore ee 4.5 iyo nidaamka la doonayo in ay doorashadan ku dhacdo ee xisbiyada badan. Ugu dambeyntii gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Yari ayaa sheegtay in guddigeeda uu ka shaqeyn doono shuruucdii arrimahaasi sida loo wajahayo uu ka soo saaray guddiga isku dhafka ah ee uu kol hore magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa isku mari lahaa oo aan weli isla meel dhigin hanaanka loo dhigayo doorashada ka dhici doonta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii hore saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka kadib markii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, kulan looga hadlayay doorka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose kaga aadan ka hortagga xanuunka, gaar ahaan waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo warbaahinta gobolka Banaadir kaga aadan wacyigelinta bulshada. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta ololaha canshuur ururinta dowladda hoose xamar oo meel wanaagsan maraya. Xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho ayaa kulanka muhiimad gaara laga siiyey, iyadoo la xusay qaraxyadii lala eegtay baalayaasha kaamirooyinka qarsoon ee lagu suga ammaanka magaalada ee loo yaqaana CCTV. Waxaa kaloo lagu soo qaaday kulanka bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka, agaasimiyaasha guud, agaasimiyaasha waaxyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, talisyada ciidanka ilaalada deegaanka xamar, la taliyaasha duqa magaalada iyo afhayeenka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa lagu balamay in laga dhabeeyo halku dhiga duqa magaalada Muqdisho oo ah bulsho nabad ah iyo beled nadiifa. Dhanka kale, la yaab ayaa noqotay markii shalay safiirka Soomaaliya ee midowga Yurub Axmed Saciid Faqi uu kasoo dhex muuqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad badan ayaa rumaysan waayey in Faqi oo xil aad u sareeya u haya qaranka uu raadsaday xildhibaanimo maamul goboleed, hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya xog dheeri ah oo ku saabsan sababta uu sidaasi u sameeyey. Xoga laga helay ilo wareejyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in la qorsheynayo in Faqi laga dhiga afhayeenka baarlamaanka maamulkaasi kadib markii meesha laga saaray afhayeenkii hore. Shariif Sheekhuna Maye ayaa haatan haya xilka gudoomiyaha, wuxuuna aad ugu dhowaa maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo is-caasilay ka hor doorashadii December 2018, hase yeeshee iminka xitaa loo diiday in uu xildhibaan noqdo oo waxaa ka hor istaaga xukuumadda Xasan Cali Qayre. Ma jirto shaacin rasmi ah oo ka timid Faqi oo ku saabsan inuu iska casilay xilka danjiraha Yurub iyo si la mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Belgiumka, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu dhowaan sidaas sameeyo. Dowladda Farmaajo ayaa tan iyo markii ay xafiiska timid bishii Febraayo sanadii 2017 waxay dadaal badan gelisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan maamul goboleedyada, talaabadaasi oo ah mid la dhaleeceeyey. Badi sharci dejiyayaasha ku soo baxay xeer dejinta ayaa ah wajiyo cusub, taasoo ka dhigan inay ku yaryihiin xubnihii hore, waxaana laga soo buuxiyey taageerayaasha nabad iyo nolol. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen. Shabakada Sirta Media wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirta Media. Thank you.